wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta somaliland oo muddooyinka ugu dambeysay naqshadeynta iyo bilicsoelinta magaalada laascaanood ka waday ayaa saaka howlgal lagu bananaya oo waddada ku beegantay shirkadda laydhka ee sol power halkaasi ka bilowday howlgal kaasoo la dumiyey gidaarka labada dhinac inkastoo shirkaddu aysan ka guran qalabka u dhex yaalay gudaha goobtaasi ku beegantay waddadu wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta cabdirashiid ducaale qambi oo intaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaan laga leexanayn meel kastoo ay gasho ama ku beeganto waddadu waxaan uu bulshada ugu baaqay gaar ahaan ganacsada yareer ee meeradaha sandaqadaha ku haysta hareeraha laamiga ee magaalada laascaanood inay banneeyaan. Sida aad la socotaan, waxaanu muddo imika 3 bilood ku dhow ku jiray barnaamij master plan oo ku saabsan magaalada laascaanood, kaasoo aan hawl badan aanu ka qabannay. Wixii dibada ahaa ee magaaladan aan soo dhammaynay, imikana aan ku dhex jirno magaalada gudaheeda in dariiqada laga qaado sandaqadaha. Marka u horeysa, waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha laascaanood, culimo, waxgarad, odayaal, uqaal, waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose ee laascaanood, waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka, waxaan u mahadnaqayaa ciidamada hawsha nagala qayb galay oo labada ciidanba ah, ciidanka booliska iyo ciidanka milatariga. Waxaan u mahadnaqayaa qaybta milatariga laascaanood. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa saaka shaqadii ugu dambeysay aanu qabannay oo ay nagala qayb qaateen sol power ama lascom ninba sida uu yaqaano, maadaama ay wadda kusoo beegantay muddona aanu sugnay hawsha inaan fulinno. Waxaan u sheegayaa dadweynaha faraha badan ku tiraabayay, isgarab dhigayay marka ugu horeysa sandaqadaanu qaadayna iyo meel infrastructurekii dalku yaallo oo laska ah oo u yaalla qalab aada u badani, waxaan ku ogeysiinayaa dadweynaha laascaanood, waxaanu dhaafi weynay infrastructurekii dalka dhulka ugu weynaa magaalada oo ah laska ah oo ah securityga magaalada ka mid a oo ah meeshii isbitaalka laga daariyey, oo ah meeshii waxbarashada laga daariyey, oo ah meeshii dadka ka dhexaysay ugu weyneyd. Maadaama aanu saaka duminay, waxaan kula talinayaa dadweynaha laascaanood ee sandaqadaha laamiga soo hordhigtay laamiyada inaan maanta codi ka dambayn, maanta maalin ka dambayn birtala aanu bilaabayno. Sidaa daraaddeed waxaan idin farayaa anigoo idiin mahadnaqaya, idinlana socodsiinayaa in berito obereeshigii kale ee sandaqadaha aanu bilaabayno. Marka waxaa wanaagsan inaanaan sandaqada dumin ee dadku maadaama aana dhaafayn inay furfurtaan. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horyaal TV, Laascaanood.